kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo arbaca ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah xildhibaan maareeya oo kashifay dagaal adag oo dhex maray asiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qaadar. Sidoo kale, wasiirkii hore warfaafinta ayaa waxa uu dhibsaday sawir baraha bulshada aad u qabsaday, isla markaasina lagu qorayay ra-iisul wasaaro cad bannaanka u soo bax asiga oo dhagaxan haysto. Hase ahaatee, aan ku hormaro qaybta dagaalka asiga iyo ku-xigeenka Mahdi, wasiirkii hore warfaafinta xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaciyay dagaal adag oo isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ku dhex maray xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu yidhi, aniga xil wasiir ma raadin, waxaan raadinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii dowladdii Xasan Cali Qeyre la riday. Waxaan aaminay inuu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka bannaan yahay, waan raadiyay, laakiin kala maanka nagu dhacay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar wuxuu aaminsanaa inuu isagu weli kursiga ku fadhiyaamo uu leeyahay. Dagaal adag baa meeshaasi nagu dhex maray, mudane ra-iisul wasaare haddii aad ku guulaysatay waan kugu hambalyaynayaa, ayuu mar kale yidhi. Waana kugula shaqaynayaa, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye oo khudbad ka jeediyey xafladdii uu xilka ku wareejinayay. Wasiirkii hore warfaafinta wuxuu bogaadiyey xukuumaddii Xasan Cali Qeyre isagoo yidhi, xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxaan ku faraxsanahay inay ahayd dowlad isbeddel ahi oo wejiga dalka qurxisay oo wax beddeshay. Intii anigu soo joogay waxay ahayd xukuumaddii muuqaalka badnayd uguna isbeddelka badnayd. Waxay doonayso inay fuliso ugu xoogga badnayd, waana ku ammaanayaa Xasan Cali Qeyre, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Dhinaca kale, ereygii ahaa ra-iisul wasaaro Roble car u soo bax maadaama wasiirada aad igu soo darin sawir oo si weyn ugu carooday Maareeye oo dacwo ka ah sawir uu dhibsaday oo lagu faafiyey baraha bulshada. Wasiirkii hore warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sawirkiisa ah oo sannadihii dambe aad loogu faafinayay baraha bulshada ee ku xiriirta Soomaalida social media. Sawirkan ayaa muujinaya Maareeye oo laba dhagax gacmaha ku wata, waxaana laga qaaday intii uu ahaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya xilli uu ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee ka socday wasaaraddiisa. Golaha wasiirada markii la magacaabay social media waxaa lagu baahiyey anigoo dhagax weyn wata ama laba dhagax wata oo ra-iisul wasaare Roble dhahaya car bannaanka u soo bax. Dhagaxaasi aniga waxa uu ii sameeyey, ayuu yidhi, dareen ah inaan ahay nin wadani ah oo dalkiisa xaaqaya. Wasaaradda ganacsiga horteeda ayaan ka gurayay dhagaxaan oo nadaafinayay, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Waxa uu sheegay in markii uu arkay sawirkiisa isagoo dhagaxaasi wata uu ku farxay, balse uu ka xumaaday habka loo adeegsaday. Hadda waxaan ka fakarayaa, sawirkaas ma iska daysaan, mise qandaraas baad ku bixisaa oo hay-adaha social media dhagaxaasi hala bixiyaad dhahda, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay in mar kasta oo ay qof isqabtaan ama xil loo magacaabo, dhagaxaasi aad loogu baahiya baraha bulshada. Anigu nin dagaal badan maahi, afka ayaan ka hadlaa, laakiin dagaalka ma aqaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si kaftan ah ugu hadlay sawir uu gacmaha ku haysto laba dhagax oo lagu faafiyey baraha bulshada internetka. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa waxa uu aad u qabsaday markii xilka wasiirnimo laga qaaday, isla markaasina erayga lagu qoray ayaa ah ra-iisul wasaaro car bannaanka u soo bax. Dhinaca kale, maxaa looga hadlay kulankii dhex maray Qoorqoor iyo James Iswaan? Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay ergega gaarka ah ee xoghayaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswaan kadib markii uu shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. James Iswaan iyo wafdiga hoggaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wakiilada AU Midowga Afrika Francisco Madeira iyo Igad Jamaal Xaaji Axmed ayaa gaaray xarunta maamulka galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Kulanka Qoorqoor iyo Iswaan ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo oo si gaar ah diiradda lagu saaray doorashooyinka, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxay labada dhinac isla qaateen dardargelinta arrimaha doorashooyinka qaranka oo dhowaan magaalada Muqdisho looga gaaray heshiis loo dhan yahay, kaasi oo meesha ka saaray muddo kororsigii laga cabsi qabay. Madaxweyne Farmaajo James Iswaan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa la filayaa inuu hirgelin doono xarun ay leedahay qaramada midoobay oo laga hago howlaha horumarineed ee deegaanadaasi. Inta ay joogaan wafdiga uu hoggaaminayo, James Iswaan waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonayaa madaxda sarsare ee maamulka galmudug iyaga oo kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanadaasi. xog xasaasi ah guddoomiye waaxid lagu dilay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya. Dabley hubaysan ayaa goor dhaweyd guddoomiye waaxid dil toogasho ugu geysatay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida dad deegaanka ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta.
gudoomiye waaxed ka la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibrahim Colow Cali ayaa waxaa dilka loogu geystay waaxdii uu maamulayay ee siinka dheer ee degmada Kaxda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dableydii fulisay dilka gudoomiyaha ay isaga baxsadeen goobtaasi iyada oo ay halkaasi gaareen ciidamo badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ammaanka. Gudoomiye Colow ayaa xilliga la tooganayay ku sugnaa waaxda shanaad ee degmadaasi oo maamulkeeda gacanta uu ku hayay, lamana oga sababta ka dambeysay toogashadaasi. Ma jirto wax war ahi oo ka soo baxay laamaha amniga oo ay iyagu baaritaan ka bilaabay xarunta waaxda iyo degmada Kaxda ee dilka ka dhacay. Si kastaba, dilalka qorshaysan ee noocan ahi ayaa inta badan waxaa magaalada Muqdisho iyo gudaha Soomaaliya ka fuliya kooxda Al-Shabaab, ilaa haddana ma cadda in falkaani ay ayaga ka dambeeyeen. Dadka deegaanka jooga ayaa dilkaasi aad ugu naxay maadaama ninkaasi aad loo yaqaanay, isla markaasina iminka booliska ay baadigoobayaan dadkii halkaasi ka baxsaday. Dhinaca kale, xukun dil ah iyo xabsi dheer oo lagu riday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa xukuna isugu jira dil iyo xabsi ciidan ku riday 3 nin oo lagu helay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Puntland. 3 nin ee lasoo taagay maxkamadda ciidamada Puntland ayaa fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ayaa lagu eedeeyay in ay ahaayeen argagixiso ayna geysteen falal isugu jira dilal iyo falal dambiyeed kale oo aad u fara badan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada Bari, Sanaag, Highland, Karkar iyo Gardafool Ibrahim Bile Maxamed ayaa shaaciyay in raggani lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ciidamada ayaana xukun dil ahay ku riday Aadan Maxamed Xasan iyo Abshir Maxamed Cabdiraxmaan Tooshle, halka 20 sano oo xabsi ciidan ay maxkamadda ku riday Maxamuud Shiniyow Cali. Kooxda Daacish ayaa ku xoogan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka Buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxa ayna kooxdaasi gudaha Puntland ka fuliyaan dilal qorshaysan iyo weerar kala duwan oo halkaasi ka dhaca. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha Baledweyne oo sabab la yaab leh u xirmay iyo fadeexad halkaasi ka taagan. Garoonka diyaaradaha magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mar kale xirmay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka da'ayay roobab mahiigaan ahay oo xoogan. Wariyaasha Baledweyne ayaa soo sheegaya in gebi ahaanba uu xirmay garoonka diyaaradaha, isla markaana gudaha garoonka ay buux dhaafiyeen biyihii ka horay roobka ayna jirin wax duulimaad ahi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in Baledweyne ay ku xayiran yihiin dad kala duwan oo qaarkood xanuunsan, kuwaasi oo doonaya inay soo aadaan magaalada Muqdisho, hase yeeshee lagu wargeliyay in duulimaad uusan jirin kadib markuu uu xirmay garoonka. Madaxa garoonka Ugaas Khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay rajaynayaan in 48 saac gudahooda uu ku furmo garoonka Ugaas Khaliif ayna dib u bilowdaan duulimaadyadii garoonka oo hakad ku jiray. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano kale ee hoostaga magaaladaasi ay ka da'een roobab xoogan oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyadaba, sidoo kalena biyo fara badan ayaa yaala wadooyinka. Inta badan xilliyada ay roobka ka da'ayaan gobollada Hiiraan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee isaga kala goosha deegaano ka tirsan gobolkaasi, isla markaasina waxaa xirma garoonka diyaaradaha magaalada Baledweyne.